iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay ka socdeen garoonka Xaaji Daahiri Stadium ee magaalada Buurama tartanka kubadda cagta ee gobolada dalka qaarkood oo ay ku tartamayeen ilaa 7 gobol ilaa 7 gobol garoonka Xaaji Daahiri Stadium ayaa maanta oo jimcaha waxaa ciyaartii shanaad ee garoonkaasi ka dhacda foodaystaray labada xul ee ka kala socda gobolada Maroodi Jeex iyo Hawd haddaba markii ciyaartu maraysay haafka hore ama qaybta hore ee ciyaarta ayaa waxaa gobolka Hawd ay ku hubsadeen shabaqa xulka Maroodi Jeex saddex gool iyadoo gobolka Hawd saddex gool ay ku hoggaaminayso halka gobolka Maroodi Jeex ay u suurta galeen inay wax goola dhaliyaan ciyaarta qaybtii dambe oo gobolka Maroodi Jeex dardar cusub la soo galeen garoonka ayaa waxa u suurta gashay in ay hal gool ka daba keenaan gobolka Hawd balse nasiib darro ciyaartoyga gobolka Maroodi Jeex uma ayna suurta galin in ay siyaadiyaan goolasha si ay u barbareeyaan ama si ay u badiyaanba ciyaartina waxa ay ku soo dhamaatay natiijo ka qoslisay xulka gobolka Hawd oo ahayd 3 gool iyo 1 gool ciyaartina waxa ay ku soo dhamaatay natiijo ka qoslisay xulka gobolka Hawd oo ahayd 3 gool iyo 1 gool waxaana 3 gool ku badiyay gobolka Hawd waxaa xusid mudan in gobolka Hawd ciyaartoodii hore ay ka soo badiyeen xulka gobolka Awdal halka Maroodi Jeex xulka gobolka Maroodi Jeex ciyaartoodii hore ay ka soo badiyeen iyagu gobolka Buuhole waa Cabdiraxmaan Xidig Bulsha TV Buurama.